David Megi Kutai Hono Anurkin Bahai Yonafta Tahin Tehetahai Alpigaiga Dega Nastoni Yata David Megi Kutai Hono Anurkin Bahai Yonafta Tahin Tehetahai Iyo halkay dadabto iga hayso Enna abko iga wiqay Enna abko iyeeray Enna abko iga wiqay Enna abko iyeeray Eigu noqtaqonaya Baygalay nabdiga hiyo Iyo nudaha beherkayga Nabarraday tamqana iyo halkay dadabto iga hayso Bai galay nabdiga hiyo Iyo nudaha beherkayga Wahadiga ruhay induhu ayar kunastane Wahadiga ruhay naftanu omki uga guday Wahadiga ruhana ayino nasib sadaye Hannus qamin Hannus qamin Hannus qamin ashaqani Wannadar kallabadena Wahadiga ruhay induhu ayar kunastane Wahadiga ruhay naftani onki uga guday Wahadiga ruhana ayino nasib sadaye Hannus qamin Hannus qamin Hannus qamin ashaqani Wannadar kallabadena والنذر كلا بادينا وهذه روحي إنه آير كنستاني وهذه روحي نفتاني أونكي أوغا قودي وهذه روحانا عينو نصيب صدي هنوس قامن هنوس قامن هنوس قامن عشاقني والنذر كلا بادينا